Televisionka Star oo kamid ah telefishinnada sida tooska u tibinaya kiis deedad ee ka socotay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa kadib xiritaankii Bandhiga Carwada waxa shahaado sharaf lagu gudoonsiiyay Televisionka Star waxaana gudoonsiiyay qaban qaabayaashii Carwada ee rugta ganacsiga Soomaaliland waxaana halkaas uga hadlay masuulka socday rugta ganacsiga Soomaaliland waxaana hadaladiisi kamid ah sida tan Soomaaliland waxaanu taadada ku doonsiin doonaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga Star oo ku qiimaha badan ee siday live ka maantii Carwada furtaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna hadaanay qabqabayaashii Carwada ganacsiga isteedaad aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh gabadhii waxa halkaasii ka hadlay maxamed abdiraxmaan oo ah xidhiidhiyaha guud ee telefishinka Star isaga oo u mahadceliyay rugta ganacsiga hadaladiisii kamid ah sida tan aad baan ugu faraxsanahay maanta in rugta ganacsiga Soomaaliland ugu maamusto shaada sharaftan aanu kaga qayb qaadanay tabintii tooska ahayd ee maalintii furitaanka iyo ka qayb qaadashada todobaadka cishe Carwada oo ahayd TV-ga kaliya ee xarunta ku dhaxle ee joogay adeegyadiisana sida tooska u bixinayay haday war noqoto haday barnaamij noqoto waa Muuna Cabdishakuur Xasan Muuna Dahabo Televisionka Star Hargeysa.